السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقي ما بدن جمعة وناسن سدوك على تمال وناسن كنا سدوا هذا برنامج كنا ورجال سربو عن سن عوانا السمانة يعني يو سدوك على قدر بدي سبورتس كودن بيه فضلا دا وده دي آتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب سار لاقي شاري كومنتي كومرنا وحمر كوات كوبي لابنا شيكو ينك جيران قدا اسبين ايضا عوانا او قادنا هو جاميا كوحدة بارشلونة لين الميسي ولا شاي ودن بينتين واخبر انه سيجو كوحدة بارشلونة لكن وحال الشاي تدبات دن وصفا لحكورا لقادن دانا مدحوينا كوحدة بارشلونة جيوان لابورت او دوان لوري هو جان جران كام نيو دا ودي عاش قيمة بنا سيلا هاتن ادابع الشبكة دا عانك يورو سبورتي او كسو حيقة الشبكة دا لغو مقع عاموندو ديبورتيفو ميسي وحوهر ليه دانا مدحوينا كوحدة بارشلونة كو عصبيوان لابورت سدح شروط او كو آدن إلا فوليو هدي عياريان كان لغد دونا كوحدة نو سيجوغو ما داما قندراس كالليو وكو لجر كوحدة بارشلونة وكو اجي دامات كحل عراد كان شروط دا كواد ميسي او دالبادة وحيات اي كوحدة ان لغد ديگا نادي اوود بدن سيدو كالات اللو موجي قرشا عاد اي كو آدن مستقبل كعيارتو دا كوحدة لكينا اي حقاقان قاب كو حلو حالين كارو سادرت ميسي وحود دونا كوحدة نوسو كردو عيارتو تا يوانا oo ay ka mid yihiin Eric Garcia oo kooxda Manchester City bilaash kaga imaanayo Haaland oo kooxda Borussia Dortmund laga keenay lacag fara badan u baahan iyo ciyaarahan kastoo tayo wanaagsan oo dabcan kooxda Barcelona lagu hormarin karo sida darteed Messi shuruudda kuwaad la imaado waxay tahay in laga talageliyo sidoo kale tan loo cadeeyo qorshaha fog iyo qorshaha dhow ee ku aadan qaabka kooxda Barcelona suuqa Yurub u galeeso iyo ciyaartooda tayo wanaagsan ee la keenay Grand Camp Nou sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Leo wuxuu dalbanayaa dabcan ciyaartooda dhalinyarada kooxda Barcelona ku sugan 100% ahmiid in la siiyo sidoo kale tan xirada lamaasi laga warqabo saadarta meesu wuxuu garab taagan ciyaartoyda ka mid din Ansu Fati Pedri iyo wiilka lagu magacaabo Alexis Moriba oo dhawaan kooxda kuwaad ee Barcelona lagu soo daray soo kala bandhigooda sareeyo in ciyaartoydan boosaskooda aan la taabanin sidoo kale tan dabcan kooxda Barcelona markii la dhisaayo lagu dhiso hareeraha ciyaartoyda mustaqbalka wanaagsan marka Leo shuruudda labaad uu dalbanayo waxay tahay dhalinyarada kooxda ku sugan ee madaxa soo qaadeen in 100% jaanis la siiyo sidoo kale Argentineeskan wuxuu dalbanayaa waqti walba in laga warhayo daawadayaashka mabada xirada lamaasi dhalinyarada ku sugan oo dabcan kuwa bandhigooda fiican ee kooxda kuwaad ugu soo daro ugu dambeyntii Messi wuxuu dalbaday daawadayaasha qiimaha badan inuu xiriir toos la yeesho macallin Koeman iyo soo kale agaasimayaasha kooxda Barcelona mana doonaa ciyaarahan tan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan in la yareeyo doorka uu kooxdu ku yeelanayo kaliya ahaata kabtanimada sidaa darteed Messi wuxuu ka doonaa madaxweyne Laporte in loo ogolaado asigii macallin Koeman inay go'aanada kooxda gaari karaan sidoo kale tan agaasimayaasha kooxda Barcelona iyo Messi cilaaqaadkooda 100% la wanaajiyo tan waxay ka dhigantay marka daawadayaasha qiimaha badan Messi iyo Koeman ahaatan cilaaqaadkooda wanaagsan in sare loo sii qaado doono hadda kadib ay noqon doonto Koeman inuu la tashan doono Messi tilaba kasta uu qaaday sidoo kale dabcan xogayaha farsamada kooxda Barcelona mas'uulka lagu magacaabo Roman Balanes waxaa la sheegay dabcan toos in la hoos geyn doono Messi oo hadda kadib dabcan tilaabooyin uu sameeyay ka warqabin inuu san qaadi doono xogayaha marka Lionel Messi kooban wuxuu doonay awooda kooxda Barcelona inuu wax ku lahaado waxayna u badan tahay Juan Laporta in shuruudan ciyaarahan ka akhbari doono si dabcan lagu sii celiyo kooxda Barcelona oo muhiim u yahay aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Spain ka jira jaraa'idka caanka marka markii aan soo qaadano hekoverkooda siiyan xaaladda ninka lagu magacaabo Haaland waxay leeyihiin saameynta Haaland way bilaabay sababta waxay leeyihiin wakiilkiisa aabiis waxay la kulmeen kooxaha Barcelona iyo Real Madrid waxayna kala hadleen qaabka ciyaarahan uu ku iman karo Liga Spain jaraa'idka marka waxay leeyihiin waa wax iska cad howlgalka wada Mino Raiola waa faa'iido doon asiga iyo kooxda Borussia Dortmund marka waxay leeyihiin Barcelona iyo Real Madrid uma sahlanaan doonto wiilkan gacanta inay ku soo dhigaan ilaa ay bixiyaan lacagaha faraha badan ee Borussia Dortmund ay doonayso iyo soo kale dalalka lagu magacaabo Riola sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan kooxda Atletico Bilbao oo gaartay dhankaasi magaalada Sevilla xilli isku diyaarinaya finalaha Copa del Rey oo maalin sabtiga ay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Real Sociedad Copa del Rey gan uu baaqday sanad ka hor iyo dabcan ah finalkaas in la ciyaaro laakiin saameyntii coronavirus ka baajisay Atletico Bilbao bishan gudaha laba jeer ayaa ciyaari doonaan final Copa del Rey sabtiga markay la ciyaaraan kooxda Real Sociedad haddana waxaa sugi doona finalaha sanadkan ee Copa del Rey oo ay taagan yihiin oo ay kooxda Barcelona la ciyaaraan wali leen 349 maalmood kadib ayaa lagu aamin doonaa derbi maashkan labadan kooxood dariska Bilbao iyo Soccer Sociedad mid gacanta ku dhiga doonta koobka Real Madrid sidoo kale dabcan Marco waxay qodob ka soo qaateen dhaawac Ramos soo gaaro ay leeyihiin wuxuu seegi doonaa labada kulan ee Liverpool iyo kulanka El Clasico saadarta waxay leeyihiin xilli muhiim ah ayuu ciyaaranka ka dhaawacmay kooxda Real Madrid shabakada caanka ee markii aan firnaa ayagana waxay cover koosiyeen deer garow lagu jiro dabcan finaalaha koobka Real Madrid ee leen Atletico Bilbao iyo Sociedad waxaa dhaxmar doona kulan xasaasi maalinta Brita ama sabtiga ah oo ay dabcan hore iman doona magaalada Sevilla labadan kooxood buu xilleen jaraa'idkan muddo 30 sano ka badan ugu dambeysanay koobka guuleystaan sida darteed mar koox walba buu doonaysa baahida ku dheeraatay inay ka baxaan dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Haaland oo gudaha Spain ku wareegayo laakiin waxay leeyeen aabihiisa wakiilkiisa iyo soo kale kooxda Borussia Dortmund waa lacag doon wayna ku adkaan doonta madaxweynayaasha kale Florentino Perez iyo Laporte oo Barcelona iyo soo kale Real Madrid kala maamulan in si sahlan wareeriyankan ay ku qaataan sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid oo kalsooni ku qabta ciyaaraha wanaagsan ee kala dhaxay Borussia
Dortmund iyo sidoo kale dabcan saaxiibtinimada ka dhaxaysa Martin Odegaard iyo wiilka lagu magacaabo Haaland inay go'aamin karto ciyaaranka lagu magacaabo Haaland inuu doorto kubilitaan kooxda Real Madrid xagaagan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Ramos oo dabcan dhaawac soo gaaray, sidoo kalena kulamada muhiimka ee Madrid ku soo foole ciyaaranka maqnaan doono. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Madrid Florentino Perez wuxuu sheegay xagaagan in la qaban doono doorasho degdeg ah oo lagu dooran doono hoggaanka dabcan kooxda Real Madrid. Dhinaca kale markii aan fiirnay shabakada caanka Sport ayagana waxay cover kooda Erling Haaland oo ilaahay show Haaland waxaa bilowday dhoola tuska Haaland maadaama wiilkani aabihiisa wakiilkiisa gudaha Spain imaadeen oo ay kulana la qaateen Barcelona Real Madrid maadaama jaraa'idkan ka soo baxay magaalada Barcelona. Waxay leeyihiin Barcelona waxay kalsooni ku qabaan inay qaadan karaan Haaland oo ugu dambeyntii uu dooran doono koox ciyaarista Messi, laakiin waxay leeyihiin culayska jira waxay tahay 180 milyan oo euro ee Borussia Dortmund doonaysa, 20 milyan oo euro sidoo kale waxaa doonayaa ninka lagu magacaabo Raiola si la mid ah Haaland asigana wuxuu doonayaa ku dhawaad daawadayaasha qiimo badan 100 milyan oo euro ee ka badan in mushaaraadkiisa looga dhigo. Marka Barcelona xujooyinkaas culus ayaa horyaalo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Ramos oo dhaawacmay oo El Clasico seegay. Ugu dambeyntii shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen Eric Garcia iyo Pedri labadan ciyaartoy waxay leeyahay macallin Luis Enrique wuxuu u ballan qaaday koobka qaramada Yurub ee xagaaga nagu soo foola la ciyaar doono boosaskooda lama taabtaan inay yihiin oo xulka Spain qayb ay ka noqon doonaan. Marka aan tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Ingiriiska aan fiirina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan, haddii aan fiirina shabakada kala duwan maanta ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo la sheegay hoggaanka qabteen loolanka lagu jira Sergio Kun Aguero kadib markii la sheegay madaxweynaha kooxda Blues Roman Abramovich inuu ka aqbalay tababaraha Blues oo gaamiyay Thomas Tuchel in la keeni karo ninka lagu magacaabo Kun Aguero garoonka Stamford Bridge maadaama si bilaash ay ku helay macna Thomas Tuchel wuxuu doonayaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan inuu ka faa'iideysto aragnimadiisa. Sida haatan shabakada caanka Daily Mail ay soo daabacayso, laakiin ogaada howlgalka intaas kuma eko Chelsea waxay qayb ka yihiin daawadayaasha qiimaha badan dabcan kooxaha la kulmi doona maanta iyo maalmaha nagu soo foole Haaland aabihiis iyo wakiilkiisa Mino Raiola oo dabcan gudaha Ingiriiska soo gaarayaan waxayna kulan la qaadan doonaan kooxaha Chelsea, Man City, Man United iyo Liverpool ayagoo dabcan horena kulamo ula soo qaateen kooxaha Barcelona Real Madrid waxay ka dhigan tahay marka dabcan mas-uuliyiinta matalayaan Haaland dhammaan kooxaha ciyaarankan doonayaan ay la kulmi doonaan kadibna waxay qaadan doonaan go'aan xasaasi ku aadan kooxda bixin karto lacagaha Borussia Dortmund ee doonayso Mino Raiola lacagta uu doonayo iyo Haaland mushaaraadka uu rabo. Marka maanta ay soo gaarayaan gudaha Ingiriiska wakiilada Haaland matalayaan 20 jirkan si ay kulamo kala duwan ula qaataan kooxaha dabcan ciyaarankan doonayaan. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay iska fogaayeen qorshe kasto ku aadan Haaland qaadanayaan. Waxay leeyihiin dabcan mas-uuliyiinta Haaland magaca Liverpool ay ku badsanayaan kooxaha ay la kulmayaan, laakiin maamulka Liverpool waxay leeyihiin ciyaarankan gabi ahaan ma soo qaadan doono. Sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabacayso, dhinaca kale shabakada Mirror waxay daabacaysa kooxda Portugiiska ee Benfica ayaa ku soo biirtay loolanka lagu jira Sergio Kun Aguero oo si bilaash lagu heli karo. Sidoo kale tan kooxaha Arsenal iyo Independent dhankaas Argentina ka dhisan ayagana ciyaarankan wala soo xiriireen si ay gacanta ugu dhigaan, ayadoo hore ciyaarankan dalab ugu soo gudbiyeen kooxaha Barcelona, Juventus iyo Paris Saint-Germain. Sida haatan shabakada San ay daabacayso, dhinaca kale hadii aan fiirno sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah Liverpool waxay diyaar u tahay dhigeeda Barcelona inay kaga guuleysto loolanka lagu jira Memphis Depay oo 27 jir ah oo si bilaash lagu heli karo markuu xilciyaareedkan soo idlaado maadaama qandaraaskiis Olympic Lyon ay dhamaanayo. Sida haatan shabakada Marca ay daabacayso, sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah Lucas Torreira oo 27 jir ah oo Arsenal markiis kale, laakiin ama kula jira kooxda Atletico Madrid wuxuu dalbaday ciyaarankan dibna ugu laabtay Koonfur America tan iyo markii hooyadiis ay geeriyo halkaas iska jooga wuxuuna rabaa ciyaarankan inuu ku biiro kooxda Boca Juniors. Sida haatan shabakada ESPN iyo Goal.com ay daabacayaan, dhinaca kale West Brom macallinka Sam Allardyce wuxuu weydiistay kooxda Chelsea ciyaaryahanka amaade ku istaan West Brom lagu magacaabo Conor Gallagher in heshiiskiisa joogta laga dhigo, laakiin kooxda Chelsea way diidan tahay. Sida haatan Metra ay daabacayso, dhinaca kale macallinka kooxda Arsenal Michael Arteta wuxuu sheegay in la hadli doono Alexander Lacazette markuu xilciyaareedkan soo idlaado 29 jirkan waxa laga hadli doonaa sidii contract cusub u sahlay, inkastoo qandaraaskiisa markaas 12 bilood ka hari doono. Waxaana qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha Roma, Atletico Madrid, Sevilla sida The Guardian ay daabacayso. Dhinaca kale Olympiacos waxay doonaysaa amaahna ku qaadato 19 jirka Ingiriiska galbaha ka duulay Arsenal u ciyaaro ee lagu magacaabo Reece Nelson. Sida Football London ay daabacayso, dhinaca kale 33 jirka Arsenal amaahda kaga maqan Anis Lamela Niles wuxuu dalbaday kooxda Tottenham isaga tago markuu xilciyaareedkan soo idlaado isagoo haatan amaah kula jooga kooxda West Brom. Sida Telegraph ay daabacayso, dhinaca kale ciyaaranka lagu magacaabo Jorginho oo Chelsea qadka dhex kaga ciyaara wakiilkiisa lagu magacaabo Joey Santos wuxuu sheegay 19 jirkan 100% nu hubo in kooxda Chelsea uu la sii joogi doono xilli la hadalay xagaaga nagu soo foola Jorginho inuu dib ugu laabanayo kooxda Napoli iyo Italian Serie A. Sida haatan Tuta Mercato Web ee daabacayso, daawadayaasha qiimaha badan weeraryahan Colombianka ee u ciyaara kooxda Atlanta Duvan Zapata oo 30 jiro kaasi oo dabagal gaar ah ku hayaan kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool wuxuu sheegay Reedis uu weynayta inuu maalmaha kamid ka ciyaaro English Premier League, wuxuuna sheegay dabcan tan iyo yaraantiis inuu taageero weyn u ahaa kooxda Arsenal. Sida Football London iyo Gazzetta dello Sportivo ay daabacayaan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga aan fiirina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan maanta
kartaa jimcaha taariikhda 2 Abriil laga saaday Sportiva markii aan filan waxay coverka u siiyeen diyaar garowga Inter Milan ugu jiraan operation Italian Serie A ku qaadin lahayn iyo qodob kale waxay markii waad ku bilaabeen laakiin saameynta coronavirus kadib markii xiriirka badda cagta Italian ee shaaca qaadin 4 qof oo shaqaalaha Italianiga macallimiinta la shaqeeyaan COVID-19 ku dhacay soo kale ninka lagu magacaabo Leonardo Bonucci Jovans ka tirsan coronavirus ku dhacay dhamaan ciyaartoyda xulka Italianiga oo ciyaaray kulamada ugu dambeeyay karantiil ayaa la galiyay maanta jimcaha baaritaan lagu sameyn doonaa waxaana macquul ah kooxaha qaar kood Italian Serie A sabdiga xadi isniinta inay waayaan ciyaartoyda xulka Italianiga qaranka u matareen saameynta coronavirus ka awgeed sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo ganacsigiisa bilaabi doono macallinkan wuxuu doonayaa Bologna Sassuolo iyo Cagliari inuu ka badiyo 9 maalmood gudaheeda si Inter Milan u xaqiijiyaan ku guuleysiga Italian Serie A xilli hore marka Conte wuxuu ka darbaday ciyaartoydiisa dadaalka ay wadeen koor intaan la aadin waajibaad gudashada qaramada in halkiisa laga amba qaado dhinaca kale Juventus way xanaaqeen waxayna sheegeen ciyaartoyda kale Diabala Arthur Melo Winston McKennie in la ganaaxay oo aysan qayb ka noqon doonin kulanka sabdiga Torino ay wajahayaan kadib markii ciyaartoyda xaflad dhigteen gaar ahaan ninka lagu magacaabo Winston McKennie gurigiisa xaflad ku dhigtay waxay jabiyeen shuruucda COVID-19 marka Juventus waxay sheegeen wiilashaas in la ganaaxayo oo weekendigan qayb aysan ka noqon doonin kulamada la ciyaaray dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen laga sii dheer Sportiva AC Milan diyaar garow ku jirto Milan waxay ku farxsan salaad Ibrahimovic caafimaadkiisa helay kulamo fiican soo ciyaaray Sweden haddana wuxuu diyaar u yahay dhibaatooyin u geysta kooxda Sampdoria sidoo kale tan Milan uu ka caawiyay loolanka Italian Serie A inaysan ka harin waxay kala qodob ka soo qaateen daawadaasha qamada mustaqbalka Mauro Icardi kadib markii kooxda Paris Saint-Germain sheegtay ciyaaranka inaysan u baahnayn xagaagana iska iibinayaan sidoo kale laga sadar Sportiva waxay leeyeen Haaland wakiilkiisu wuxuu la kulmay kooxa Barcelona Real Madrid laakiin howlgalka halkaas kuma ay keen leeyihiin oo kooxa kale doona la kulmi doona Milan Real si dabcan lacagaha ciyaaranka Dortmund ku rabto dabcan loo heli lahaa xagaaga nagu soo foolan Corriere dello Sport markii aan filan waxay qodob ka soo qaateen Juventus dhibaatada ay ku jirto kooxda kulanka Torino waxa coronavirus kaga dhacay Bonucci sidoo kale tan haatan Juventus waxay ganaaxay Winston McKennie Arthur Melo iyo Diabala kulankan ciyaari karin inkastoo Diabala social media oo raali gelin ku bixiyay sidoo kale uu sheegay inuu qaldamay dhinaca kale markii aan filan waxay qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku Inter Milan waxay ka jawaab celin xanta ku aadan ciyaarahan kooxa qaar ee Premier League inay doonayaan Interna waxay sheegeen Lukaku hadii uu baxay inay ku doonayaan 120 milyan oo euro waxaana weeraryahankan haatan daba galgaar ku hayaan Man City Chelsea iyo Barcelona sida Corriere dello Sport ay soo daabacday raayidka caanka ee Tutti Sport markii aan filan ayagana waxay cover ka wasiyeen kulanka Torino derby oo diyaar garow lagu jiro waxay dabcan xayawaan ka soo qaateen ciyaaranka lagu magacaabo Rincon oo kooxda Torino ciyaar wuxuu sheegay dabcan ujeedada Torino inay tahay ama kooxda Granada in kulanka dabcan derbiga Brita ay guuleystaan si kooxdan dhibaatada haysta ay kaga baxaan waana ciyaarayaan hore ugu ciyaar jiray kooxda Bianconero Rincon wuxuu diyaar u yahay kooxiisa Juventus dhibaatooyin u geysto dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Winston McKennie qaladkii u galay xafladda gurigiisa ku dhigay ciyaartoydu casuumay ka mid ah Arthur Melo iyo Paulo Dybala oo haatan la sheegay in la ganaaxay sidoo kale tan ciyaartoydan xitaa mushaaraadkan waa laga jari doonaa marka Juventus aad ay kaga xumaatay laabooyinkii qaldanaa ciyaartoydan ay qaadeen kadib markii ay jabiyeen shuruucda COVID-19 ayadoo la diiday isku imaanshaha bandow ka jira magaalada Torino habeenkii xilliga dambe sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan markii aan filan jaraa'idkan Haaland mustaqbalkiisa oo leeyihiin wakiiladiis Spain ee shalay joogeen iyo darad maanta waxay imaanayaan Ingiriiska si ay ula kulmaan kooxaha Ingiriiska ciyaarankan doonayaan ugu dambeyntii ay go'aan soo saari doonaan sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe oo dabcan sheegay inuu dhibsaday gudaha Faransiiska maadaama dhalil xoogan ay saxaafadda ku hayaan xilli Paris Saint-Germain hadalkaas ay dhibsadeen ciyaarahankan wuxuu bilaabay dagaal cusub oo uu doonay xagaagan inuu kaga tago kooxda Paris Saint-Germain maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2022 guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameeyaan iyo soo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasan ku soo idlanana fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh